qaar ka mid ah xildhibaanada madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Ergabo ayaa waxay ugu horeynba ka hadleen dhul allaha u naxariistee xildhibaan cabdiraxmaan talyeenle uu ku lahaa magaalada berbera kaasi oo ay sheegeen in maayirka degmada berbera cabdishakuur ciddin uu ka qaaday agoontii dhulkaasi lahayd waxayna madax dhaqameedkan iyo xildhibaanadani madaxweynaha somalilan u soo jeediyeen isla markaasina ugu baaqeen in dhulka agoonta loo dhiciyo iyagoona arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ka hadlayaa maxamed talyeenle guri uu lahaa oo uu dhaxlay cabdiraxmaan maxamed talyeenle xildhibaankii oo xildhibaankii markuu dhintay uu ninka la yidhaahdo ina ciddi ee maayirka ka ah berbera uu siiyey reerahooda waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in guriga uu lahaa marxuumkaas uu ka dhintay agoontii uu ku doonayay inuu ka qaado ina ciddi uu ka qaado ina ciddi inaad ka dhicisid baan madaxweyne kaa codsanayaa inaad baanu ka goosan doonaa dabeela tahay qaata inta kalena waxaan leenahay reer berberena reer ceergaabo haddaanu nahay wax olana waa laydiin tirinayaa noo taxtaxdeen aad maantana ku darsada dhulkii maxamed talyeenle iyo cabdiraxmaan talyeenle oo uu ka dhexlay maxamed aabbihii ku darsada baanu leenahay waxaan u leenahay waa in caruurta dhulka heshaa oo xuquuqdeedii heshaa baanu leenahay haddaanu waayeelkii reerka nahay ka dhacno ma gaarin weli aynu inaynu guryaha iska qaadno saa isaga qaadno weli ma aynu gaarin waxaanu leenahay war hala joojiyo hala joojiyo caruurtaasu dhulkeeda hesho cabdiraxmaan haddii la waayo dhulkiisii oo sidaa lagu qaado cabdiraxmaanla badan baa la waayaya waxaan leeyahay agoo maxamed talyeenle berbera nin caam uu ku ahaa hanti badan ku yeeshay degaan ku noqday ta in wixiisi shaadh loo gashado oo shaadh loo gashado arrimaha xaaraantaa bay ka mid tahay arrimaha xaaraantaa bay ka mid tahay maayirka berbera loo magacaabayna ma aha inuu boob iyo dhac wixii agoomaha ama hartiba leeyahay inuu boobo xaaraan weeye waxaan leenahay muusow ninka aad meesha geysatay ka reeb agoonta ka reeb shaar somalilan yaan loo gashanin tukaraqla xoogaha ka jiraabay maqashay waxba kama jiraan tani kala teg mayso waxaanu leenahay maxamed talyeenle iyo cabdiraxmaan talyeenle oo wiilkiisii ah oo kala dambeeyey dad caana bay ahaayeen dad nin waliba garanaya oo soomaaliya wey dad soomaali waqooyi wada garanayso wey guriga ay ku lahaayeen iyo jagooyinka ay ku lahaayeen berbera wax qarsoon maaha waxaa la yaab leh maayirkii dhammaa oo ku magacownaa yacnaha maayirka berbera ayaa damaaciyey agoonta guryaheedii waxaa kaloo iyana yaababa cabdiraxmaan oo aan bila sii mootanayn ayaa damaacinigani yimi waxaanu leenahay haddaba madaxweynaha arrintaa inaad tallaabadeeda qaadid oo faragelisid oo agoonta aad uga reebtid ninkaa maayirka ah oo reeqdeedii uu qoyan yahay uunu xildhibaanku uu moodanayn bilo wax ah wixiisii waa la boobay suurtagal maaha mana yeelayno nagamana suurto gelayso dhammaanna waanu wada qabnaa geesta kale mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino maayirka degmada berbera cabdishakuur ciddin ayaanay noo suuro gelin telefoonkiisa gacanta oo uu qaban waayey xilligaasi cabdiraxmaan axmed ilsar star t v magaalada ceergaabo